waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha hadduu maqlaayo dhageysanayo in wasiirka gaashaan dhiga ee hadda magacaaban la geeyo wasaaradda qoyska wasiirkan hadda loo magacaabo qoyska ee jananka oo ninka Soomaali ugu darajada sareeyna in la geeyo wasaaradii uu mudnaa wasaaradda gaashaan dhiga in dadkii laga barakiciyo caruurtii oo jiijiif qalbkoodii oo yaala habeen madow ka tarbiyo la geliyo haddana ganacsataa la siiyo aan maqalno ceeb waayo wax la qaadan karana maaha waxaan ognahay in markii 4 Cutub laga shaqeynayay beelo kamida beelaha Soomaaliyeed heshiis lagu galay Prime Minister Xigeen labaad la idinsiinaya oo hadda arintii ay taagan tahay oo baarlamaanka markii ay doonteen kursigooda haddana qolo kale ay soo istaagto tir anagana ka saddexaad arbna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada Soomaaliyeed nooc walba ay leeyihiin ee dagaalka kula jira qawaarishta waxay qabanayaan iyo dagaalada ay kula jiraan ma aha mid qarsoon maalmahan waxaan arkaynay xildhibaano dhahay waxaa laga hadlay ciidamada waxaa hoos loo dhigay maqaamkoodii iyo wixii saxda ay mudnaayeen lagama sheegin annaga qirayna taas been waaye annaga ciidamadaasna qaarna la soo shaqeynay la soo duur jiifanay xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo dhibkay qabaanna og marka waxaan rabnaa inaan ka celinno kuwa burkooda gadanaya iyo briiskooda oo dhibaatada ku haya midda kale waxaan rabnaa in la ilaaliyo nidaamka dowliga oo dowladnimada ay shaqeyso waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha hadduu na maqlaayo dhageysanayo in wasiirka gaashaan dhiga ee hadda magacaaban la geeyo wasaaradda qoyska wasiirkan hadda loo magacaabo qoyska ee jananka oo ninka Soomaali ugu darajada sareeyna in la geeyo wasaaraddii uu mudnaa wasaaradda gaashaan dhiga adduunka waa na la yaabayaan markii nin oo generaala oo sareeyo gaasa oo magacaaban oo caafimaad qaba oo shaqayn kara la geeyo wasaarad uusan mudnayn iyo wasaaraddii uu mudnaa uu joogo nin kale oo aan qualified u ahayn shaqadaas aad baana loola yaabayaa waxaa kaloo rabaa dhulboobka xilboobka darajaboobka iyo waxa dalkan ka socdo waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno maanta waxa la boobayo berri ma lagu manaafacadsan doono dhul dan guud in laga qaado dad shacaba oo habeen 9 saac ka tarbiilo la geliyo oo guryahoodii la dudumiyo la baabiyo dad ganacsataa la siiyana xaq maah waxaan rabnaa in dadka shacabka loo cadaalad falo dowladda dan guud waa yeelan kartaa dhul ay lahayd oo u baahnaydna waa u baahan kartaa laakiin in dadkii laga barakiciyo caruurtii oo jiijiif qalbkoodii oo yaala habeen madow ka tarbiyo la geliyo haddana ganacsataa la siiyo aan maqalno ceeb waayo wax la qaadan karana maah dowladda ha ka waantoodo waxaan ka soo saari doonaa sharciyo dhulka waa la hadalnay muushinna waa geena ninkii isku iibsada dhul dan guud ama si gooni u qaata ha ogaado xukuumadda waa bixaysaa tan dambe imaan doonta inay idin ka soo celin doonto baarlamaanka dambe waxaan rabnaa darajooyinka iyo xilalka oo la boobayo oo la iska magacaabayo oo xitaa wasiiradii la hoos dhigay wax la yiraahdo ergo ergigii iyo wasiirkii xitaa shaqadooda ma kala calaamadeysna waa la isku xallinayaa xalna dowladnimo kuma shaqeyso waxaan ognahay in markii 4 Cutub laga shaqeynayay beelo kamida beelaha Soomaaliyeed heshiis lagu galay Prime Minister Xigeen labaad la idinsiinaya oo hadda arintii ay taagan tahay oo baarlamaanka markii ay doonteen kursigooda haddana qolo kale ay soo istaagto tir anagana ka saddexaad arbna waxa laga shaqeynayay dowladnimo maaha waxaan rabnaa madaxweynaha maalinkii hubka cabid waq lagu qabsadaa ugu dambeysay dhaqdhaqaaq iyo araggiisa la arko madaxweynaha waxaan rabnaa inuu godka uu galay ka soo baxo inuu bannaanka yimaado in dowladnimadan qarka ka sii dhacayso uu badbaadiyo ka hadlo musuqa ka hadlo dhulboobka ka hadlo waxyaabaha xilkan iyo darajooyinkan beenta iyo ballanqaadyada beenta lagu galaayo dalkaanna waxaan rajaynaynaa in xasan sheekh maalinkii xilka loo dhiibayay meeshii loogu dhiibay xitaa loogu yimaado waxaa noo muuqata inaan loogu imaan doono wixii loo dhiibay wax ka hoosey loogu imaan doono waxaan rabnaa in laga badbaadiyo dalkan sida ugu dhaqsaha badanna waxaan codsan lahaa madaxweynaha inuu miirka usoo noqdo bannaanka yimaada shacabka Soomaaliyeed la hadlo konseenka ay qabaan canshuuraha la boobayo dhulalka boobkooda xilalka boobkooda internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah